ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa xariga ka jiray maanta xarumo dowladeed oo isku jira wasaarado degmooyin iyo xabsiga dhexe ee Xamar xarumahan ayaa lagu dhisay mashruuca isxilqaan oo dowladda Soomaaliya ay hirgelisay waxaana xariga laga jiray wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xarunta degmada Xamar Jajab degmada Yaaqshid xabsiga dhexe oo dib u dayactir lagu sameeyay munaasabada daafurka xarumahan waxaa goob joog ahaa Mahdi Qadar Guuleed iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxaana munaasabada daafurka qodobada ka jeediyay wasiirka boostada isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdullaahi Cali Xasan mudane reer wasaare waxaa sharaf ino ah maanta inaad nagala soo qayb gashaan adiga iyo waqtiga ballaaran ee qabqaabada toddobaadka xurriyadda daahfurka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyada oo dib loo dayactiray wasaaradda runtii mudane reer wasaare waxaad markhaati nooga ahayd xilka markaan la wareegaynay waxaan goobjoog ayaad ka ahayd waxaan kula wareegnay wasaaraddii warfaafinta ee madaxtooyada maantana waxaynu ku shaqaynaa aynu degannahay wasaaraddii boostada isgaarsiinta halkay ahaa jirtay oo dib loo dayactiray taasna waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa shaqaalaha mas-uuliyiinta wasaaradda oo runta isxilqaan dheeraad ah waxaa lagu dayactiray laguna dhisay waxa soo aragteen waa isxilqaan oo ah waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqaalaha iyo waxaan la iloobi karnaa ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii kaalin libaax ka qaadatay oo qofba qayb maartay uu qaatay maantana markii la isu geeyey waxaan quruxda badan inay ka soo baxeen marka wax aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa inaad maartay maanta noo timaadaan mudane reer wasaare aad maartay noo daafurto dayactirka lagu sameeyey wasaaradda boostada isgaarsiinta adiga iyo wafdigaadaba iyo maanta guddiga qabqaabadaba aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda runtii aad ayay farxad weyn oo aan la soo koobi karin iyo raynrayn ayay inoo tahay in maanta ra'iisul wasaare ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed uu noo furaayo dhismahan quruxda badan oo ay dayac jirtay hay-adda UNIDO runtii sharaf weyn ayay inoo tahay iyo farxad waxaan rabaa hadalkana waan soo koobayaa biidnillaahi alkariim marka waxaan kaloo mahad u celinaynaa dowladda Talyaaniga oo Zafir Alberto Fekia oo halkan inala joogo waxaan kaloo mahad u celinayaa madaxda UNIDO uu hogaaminayo oo ka yahay directorka iyagoo iskaarsiya iyo madaxa waa bisheen kaalmada caalamiga dowladda Talyaaniga Master Guglielmo Giordano oo runtii ah saaxiibad Soomaaliyeed oo wasaaraddana aad ula shaqeeya mashruucaani wuxuu ka mid ahaa hadii aad fiirisaan lacag aad u yar ayaa mudane ra'iisul wasaare ku baxday Mahdi Qadar Guuleed oo xariga ka jaray xarumahan dib u dhiska lagu sameeyey laguna dhisay mashruuca isxilqaan ayaa sheegay in lagu guuleystay isxilqaan goobo badana lagu dhisay waxqabadka iyo xuska sanad guurada lixdanaad ee maalmaha xurriyadda Soomaaliyeed oo aynu ugu dabaaldegayno inagoo fulinayna amarkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda la dayactiro laguna dayactiro barnaamijka isxilqaan iyo iyadoo aynu la kaashanayna hadba inay naga caawiyaan wixii aqoon iyo xirfad iyo dheeraadba ah ee dowladaha aynu saaxiibka nahay maanta waxa aynu daah furnay xariga ka jarnay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo shaqo weyn oo halbowle u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka haysa waxay tusaysaa inaynu inagu gacmaheenna wax ku qabsanno dalkeenna dib u dhisno gacmaheenna ku dhisno in dowladnimadii Soomaaliyeed ay soo noqonayso waa arkaysaan wasiiradii ugu muhiimsanaa golaha wasiirada iyo wasiirada kale oo hawlahooda ku jira goobihii kale iyaguna jooga in maanta aan wada shaqaynayno dhammaan golaha wasiirada iyo xukuumadduba ka wada shaqaynayaan Sucaad Cabdi Axiis Daahir Muqbaaya Caalamiga Kalsan Magaalada Muqdisho